iyadoo ay weli socdaan doorashooyinka guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Garowe ayaa waxaa qaybtood ay noqdeen kuwo xamaasad gooni a leh kadib markay xaafadaha qaybtood isu soo sharaxeen ganacsato iyo siyaasiyiin, kuwaasoo muujinaya in xaafadahaasi ay habcasanaan ballaaran horey uga jirtay, taasoo ay doonayaan dadkani ganacsatada amaba siyaasiyiinta in ay dardar geliyaan howlaha xaafadda. Xaafadda Naase Hablood iyo xaafadda Horseed oo maalinta berri ah ay dhici doonto doorashadooda ayaa waxaa maanta musharaxiinta xaafadahaasi u taagan ay qaateen warqadda aqoonsiga musharaxnimo, taasoo ay ka godoomeen guddiga doorashada. Xaafadda Naase Hablood ayaa iyadu waxaa u sharaxan afar musharax oo labo ay u sharaxan tahay guddoomiye, halka labada kalena ay u sharaxan yihiin guddoomiye ku-xigeen, halka xaafadda Horseed ay labo musharax oo keliya u sharaxan yihiin oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen keliya, waxaana ay maanta guddoomeen warqadihii aqoonsiga ay beri kusoo geli lahaayeen howlka doorashada. Leyle Qamaan Boos oo musharax u taagan inay u tartanto xaafadda Naase Hablood ayaa sheegtay inay ku qanacsan tahay qaadashada warqadda aqoonsiga ee guddiga doorashadu ay bixiyaan. Magacaygu waa Leyle Qamaan Boos, waxaanay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Naase Hablood. Waxaan qaatay maanta shahaadadii guddoomiye ku-xigeenka Naase Hablood. Awalan Ilaahay bay mahadi u sugnaatay allihii ina abuurtay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka degmada Garowe, guddiga doorashooyinka degmada Garowe oo maantay i guddoonsiiyey aqoonsigii musharaxnimo ee xaafadda Naase Hablood. Waa u mahad celinayaa, waxaan u ballanqa waxaan ka codsanayaa ergada xaafadda Naase Hablood in ay igu aaminto masiirkooda. Magacaygu waa Cabdirasaaq Qaasim Salaad, guddoomiyihii hore ee xaafadda Naase Hablood, ahna musharax u taagan hadda guddoomiyaha xaafadda Naase Hablood. Maanta waxaan si rasmi ah u qaatay shahaadadii caddaynaysay musharaxnimada xaafadda iyo guddoonnimada xaafadda. Guddiga qabanqaabada xaafadahana uga mahad celinayaa. Ergada sharafta leh waxaan ka codsanayaa xaafadda Naase Hablood, awalna sidaan ugu shaqeynaya haddeerna ugu shaqeynaya in codkooda rasmigaasi sharafi ku jidho oo xushmad la ii siiya. Magacaygu waa Raaxa Maxamed Axmed, haddana u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Naase Hablood. Awalla haddaan ku soo birnay Naase Hablood, guddideyda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay siiyaan codkooda. Salaam ka bacdi, maasha Allah. Anigu waxaan ahay Muxibo Maxamuud Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyihii hore oo xaafadda Horseed, haddana waxaan u taagnahay musharax xaafadda Horseeda. Marka ergadayda sharafta leh anigoo buuxiyey shuruudihii oo aan qaatay aqoonsigii, marka waxaan leeyahay maxay ahayd guddigayga iyo ergadayda waxaan codsanayaa, maadaama aan shuruudihii ka baxay aqoonsigaygiina aan qaatay, waxaan codsanayaa in ergadayda ay awalna hore ila shaqayn jirtay, haddana aan rabo inaan la shaqeeyo xaafadaydii, ayna isiiyaan codkoodii. Yiraahdaa Siciid Ismaaciil Siciid. Dhammaan waxaa salaamayaa guddiga doorashooyinka uu daahir ka mid yahay iyo qolada arrimaha bulshada. Dhammaantiin waa in salaamayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u taagnahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Horseed. Waxaan rabaa ergadu inay codka isiiso xaafadda. Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa dardar xooggan ku wada dubuliska guddoomiyaasha xaafadaha magaalada si ay magaalada howlaheeda shaqo loo horumariyo. Maxamed Siciid, STN, Garowe.